مسؤولين كسعودية الدولة الفدرالكا يا هيدها ورباهين تكردوان يا الصومالي كهولقلا أيام ما أنت وحي كغيب قلين حفلة دا دهفركا حرنت الله صوتك مرن حبابنتا يا ورك سوتاك صحفيين الصوماليات ومركي لسوق قابيو ما قعود الله يقان فسج تاسي وما أنت لو قابتين مقالة مقدشو حرنت أنا يا وحا لوقو تلقلي سيدا أي شيئين مسؤولين تهير قلسي لصوتك وراركا مرن حبابنتا أي باهيانا ورباهين الصومالي دا si looga wacyi galiyo iyadoo ay ku hal qabsadeenna hubsiimaha balansista intay munaasabada socotay ayaa waxa lagu soo bandhigay dowlad la xiriirta sida looga hortagi karo wararka mamarin habaabinta ah iyo saameynta ay ku yeeshaan wararkaasi bulshada dhexdeeda xogayaha guud ee ururka saxafiyinta Soomaaliyeed ee FUSAJ Farax Nuur ayaa isul taagay muhiimadda ay xaruntan u leedahay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bahda saxafada oo taagantay laba arimood waaweyn oo ah in wariyasha ur shaqal waa horta wariyasha tababar in la siiyo oo la kordhiyo aqoontoodi waxbarasho tababar ahaadeen iyo waxbarasho oo maartii oo daaima in la siiyo saxafadeed in la siiyo iyo tan kale waxa waa xuquuqdood in loo doodo dhibaatooyinka marka iga ay soo gaaraan inaan u hadalno oo aan ka dhigno maartii xuquuqdooda aan u istaagno meel walba ilaa maxkamadda iyo ilaa maartii dood ay in galisay maartii waa u taagnaa Dr. Maxamed Fuje oo ah la taliyaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay saameynta uu ku leeyahay wararka marin habaabinta arrimaha caafimaadka aadan soo dhaweynayaa horta research inay hormuud ka noqoto sidii arrinkan dhibaatada badan leh wax looga qabalaha Soomaalida dhaqankeeda wixii ay wardoonaana anaga dhan Soomaaladu anaga wardoonaana waraan raadina ma toore ninkasta wuxuu maleeyaa soo warkii runta ahayo wixii uu ku soo dhaco ayuu sheegaya uma maleeyo waxa uu sheegaya waa khald iyo waa sax khatar badan ka imaan karta dadka ku dhima kara dad badan ba dhaqaalahooda ku baabii karaan ugu dambeyn ayaa waxa munaasabadan soo xiray agaasimaha shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxiin Ciise Adow maanta marka xaruntan waxa horyaalo hol weyn maanta waxaan joognaa duni akhyaarti ay isu imaaday oo la leeyahay beensa oo hortagnaa adduunyada aan maanta noolnahay macnaha in culimadu iyo akhyaarti iyo aqoonyahankii ay shir la qabto oo la leeyahay wararka beenta ah iyo been abuurka sida looga hortagi lahaa aan ka shirno ana adduunyadu maanta jihada ay u socoto iyo meesha ay maraysay tusinaysaa Maxamed Johar Jubaland TV Muqdisho